waxaa la yidhi dawaco aswahan jabto farin farta waxay tiri libaaxu intaan ku imaan waa inaad jaqda ka guurta dawaca dhahayso libaaxay ku leeda jaqda ka guuray ku tiri intaan ku imaan waxaa ku keenay maalaha baraha bulshada waxaa ku arkaa kuwa dhahayo xawada daagaradoo taageeraha wa shamsi in lagu qaada laga yaaba hawiyaa soo socda xawaadlo ayli waa dawacadi ayuk xawaadlon waa libaaxi marka walaa saa u qasila ilini ka timid waraade mawaalatii xawaadlo soo ilaa cali yuusuf iyo daraaweesh iyo siyaad bare iyo shabaab hadda ugu dambeeya ka idinka celiyo hawiya xawaadle ayna maxuuya ma laysa na tiraa waxa la sheego iyo waxa kale way kala duwan yihiin hadda taana idila hadlaayo war la qabaa xiise male macawisliidi xawaadle maxaasi mawkuri ka baxay waa ta gorof iyo wabxa laga soo duubay waa haystaan maanta waa la wareegeen wax dowladii amisoona lama socoto halka nurirgood shabaab saaka qoryihii ka aruursaday daarunimco waa maqasheen soomaa marka dadku intaasi bay isku jiraane maxaa dawaca intii libaax wacdo u leedahay jaqda ka guur libaax guur waa soo socdaa kuma laabanayo yaa lays indhatirin yaanan hee lays indhatirin dulmigana ha la joojiyo dawaca hadda hawi waa dawaco xawaadlan waa libaax taas waxaan wax miiska saaran oo sheegasho beenaysada midda hawiyo maaha waa wax muuqdo saxood wada ogtihiino waa lasoo wada noolaa jiray taariikhiina waa lasoo mari jiray dadkana dadaa hogaamin jiray markay dagaal tahay marka maanta anugu waxaan joogaa adigana nurigooda qoryaha lagaaga aruursaday 30,000 ciidanka soomaaliya iyadoo ku ilaaliso marka facebookna waxaad ku qoray xawaadla daarood oo taageeraha ha baxo marka yaa la isindhatirin horta shabaab kasoo dhammaada bal degaanadiina ma aragta shabaab kasoo dhammeeya gafuur duubta kasoo hara qoryahan maalin kasta laydinka soo qaadanaya xed u yeela waxaa beebe iyo taangi iyo ciidamadii soomaaliyeed ilaa puntland iyo somalilan iyo meel kasta iyo macal daarood iyo hawiye dir iyo shanta beel laga soo qorayna aday ku ilaaliyaano aniga iima joogaan hal beebe iyo hal taangi dhulka xawaadle ma yaallo kaaga sii darana annagaaba dhul kala xuraynaba oo hawiyahan fariimaha soo fara uu deganyahan xuraynaan hadda joogna galgaduuda hadda maanta joogna waad aragteen macnaha waad aragteen warkuwa iga soo horreeyay war la qabaa xiise ma leh marka yaa laysdaalin yaa lays wareerin dawacoy dawacoy libaax haddaad soo wacdood shaqda ka guur tiraado macna soo ma kordhinayse naga daaya cayaarta ee naga dhaafa wacdalii walaa inta laydin soo weeraro yaa in haddii xawaad la joogin oo taleefka densado daqiiqad dhulka laydinka wada qaadanayo warmeyd xaa u siisadaayo war hadda 2023 soo ma joogno gibdhihiina goordhabkii loo isticmaalay maahano wixii oo xawaad leh kasoo gurbiyey meesha lagula isticmaalay saas xaa lagugu sameeyey marka saas maxaa laydinku sameeyey ninka caag wata iyo kaba dacasa oo khawaariijka aa iska kaa maamulaasa markaan kaa eryaad xataa raacde aa tiri markuu xawaad la noqdo idile ee aan iska raaca isaga marka xoogo intuu jiraa marka facebook ee in wax lagu qoro ama laga hadlo iska sahlantahay aaway xooggii aaway haddiiba shabaabku maamulo oonad waxba iska celi karin oo wixii liimaada u jilcanta xawaadla maxaa ka rabta xawaad adooba ku ilaaliyaa hadda maanoo ka maalin walba ku dhinto loo tacsiyo dhulkaada ku dhinto waa bana adig ku ilaaliye maka maaranta adugu marka maka maaranta midda kale haddii daarood iska dhaafi ciddii taageerta la raraayo daaroodkii saxdaaba gaalkacyi galgaduud iyo degani mareexaani majeerteeniyaaba degani mareexaanaba gulceeliyo dhulkan dhuusa mareeb degani oo daarood saxa ah xawaadla adiga ku ilaaliyo oo isla daaroodkaasba kaasi ilaaliyo waxaa dawacadi libaaxa fariinta u saafa war dadka wuu ku dambaabaynaa ha la dhaafo war la qabaa xiise male xaalku waa mid degan ilaahay waa nagu shartiray wubxa iyo gorof iyo dhulkaas macawisleydu gacantay ku dhigaan waad arkayseen wariyaasha la socday kaamiramaanada jugugu waa mid degan dhircaanu rurgoodiina khawaariista hubkii ka aruursataan maqlaayadan intii ku dhimatay ku dhaawacanta allah u naxariisto cadowgayn waa khawaariista wixii kaloo la iska soo qara macna sooma kordhinayso maama hadduu idiin dhameeyey nin walbo khawaariista iska soo xuray degaankaada maamul ka soo samay nin walbo deegaankaada soo xuray khawaariista ka soo saar isbaarad iska soo qaad maamul samayso meel qurxan oo la ogyah oo isboora uuli oo nidaam ka jiro oo booni canshuuri booliis ka jiro oo iskuul iyo jaamacad la imo waxaan kale iska dhaafa qurufaadka nolosha ku liidataad ku nooshahay qof muuqdo noola sida dadku u nool noqo shabaabkan xoolahaada qashoo gabdhahaada goonabka u isticmaala iska saar.
دلك هذا حجاج مال مسلم كوسفر اسبار اقول لك كدك سخره من قرحان مال هاي استهرت النقو وركان كلو كو دالي ورضا شباب نقت هذا لجي فحات عايسا ودو دارتا بسم الله الرحمن الرحيم سدان اون نول ناي بولي اومن نوليد نوشاينه ما هورت وايد سلام يا شيري لك